shirkadda isgaarsiinta ee golis ayaa magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxa ay ku soo bandhigtay adeegyo kala duwan oo shirkaddu ay soo kordhisay kuwaas oo waxtar u leh macaamiisha isticmaasha kaararka shirkadda isgaarsiinta ee golis. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, dhalinyaro iyo haween ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu soo bandhigay adeegyadan cusub oo muhiimad u leh dadka isticmaala kaararka golis. Agaasimaha guud ee waaxda suuqeynta ee shirkadda isgaarsiinta ee golis, Cabdullaahi Cali, ayaa sharxay adeegyadan cusub ee la soo bandhigay. Waxaan caawadaha furaynaa adeegyo aan adeegyadaas ka dhicin hadaysan kaba sidan oo iyaguna ah bulsho bilayaal. Adeegyada aan caawa furi doono waxaa hormuud u ah adeega gaarhaye oo muuqaalkiisu idinka muuqdo halkaa. Adeega gaarhaye waxaa hal ku dhag u ah haddaan kaftamo man dakhala daara golis fahuwa aamin, oo macnaheedu tahay qof kasta oo simkaarka golis qaata adeega gaarhayana furta laga bilaabo caawa moobilkiisu waa seyf, waa ammaan, lamana xadi karo kamana lumi karo insha allahu tacaala. Ku-xigeenka duqa magaalada Garoowe ayaa u mahad celiyay shirkadda golis, waxaana uu ballan qaaday wada shaqayn dhow in uu la yeelan doono shirkadda. Golis mar walba waxay noo soo bandhigtaa, way nagu soo siyaadisaa adeegyo cusub. Aada ayaa ugu mahad celinaynaa adeegyadaasoo in badan faa'iidooyin inoo leh. Adeeg ay soo siyaadiyeen oo aan faa'iido inoo lahayn runtii ma jirin. Waa isgaarsiinta keliya aynu hadda bulshada Puntland ay adeegsato 80% iyo in ka badan. Shirkaddaas waxay leedahay mahadin badan. Adeegyada ay caawa inoo soo siyaadiseen waa soo dhaweynaynaa. Waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno barnaamijkan qiimaha badan ee caawa aynu halkan ku daafurayno. Run ahaantii markii koowaad ma ahan oo shirkadda golis ay macaamiisheeda ay u soo bandhigto barnaamijyo noocan oo kale ah oo bulshada wax weyn ku soo kordhinaya. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda golis. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda sheegay in adeegyadan cusub ay muhiimad u leeyihiin, isla markaasna ay u mahad celinayaan shirkadda golis. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay shirkadda golis adeegyada aad aan ugu rabnay in loo keeno ummadda Puntland ama ummadda Soomaaliyeed oo Puntland ku nool. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa haween haddaanu nahay. Inkastoo shirkadda inta u badan oo la shaqeysa ama la macaamila ay haweenka tahay, waxaynu ka codsanaynaa adeegyada aad keenteen oo tirada badan oo dhinaca gaalkacyo iyo boosaaso iyo waxbaad ka warramaysan iyo Garoowe, adeegyadaas haweenka shaqadooda in laga qayb geliyo. Adeegyada cusub lagu daafurayo ka soo qayb galo. Adeegyadan shirkadda golis madashan ku soo bandhigtay, waxaan rajaynaynaa inaad deegaan ahaan aan soo gaarsiin doontaan haddaanana galmudug. Adeegyadan quruxood badan ay meesha ku soo bandhigtay, anigoo ku hadlayo magaca wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha galmudug, halkan waxaa u gudbinayaa shirkadaha ganacsatada Puntland, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, ka wasaarad ahaan waxaa diyaarinay sharcigii maalgashiga iyo siyaasadii maalgashiga. Waxaan rabnaa halkan inaan u sheegno deegaanada galmudug fursado badan oo maalgashi ayaa ka bannaan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda u mahad celiyay shirkadda isgaarsiinta ee golis adeegyadan cusub ay soo bandhigeen, isla markaasna muhiimad u leh bulshada isticmaasha kaararkooda. Adeegyada aan helo maanta meeshaan marayno, heerkan marayno, maanta waxaan maraynaa gaarhay oo security-giiyo ka hadlaya iyo telefoonkaaga iyo waxaagiibu ka hadlaya. Yani ilaa xad meelaha aynu soo soconnay, sida uu mulkiilihii hoteelkani sheegayey, waddamada dunida ugu waaweyn adeegyada aynu haysano oo shirkaddani suurto gelisay, ciddii kaga dayanaysaa ha kaga dayatee, waxa weeyaan ma haystaan waddamada adduunka ugu waaweyn. Waxaan rajaynaynaa marka bulshadeenna inta ugu badan oo ah dhallinyaro iyo arday inay adeegsan doonaan adeegyada tan aa soo kordhiseen oo casriga oo halkan oo runtiina aynu garanayno dhallintu sida ay teknolojiga
sida ay tiknoolajiyada u isticmaalaan qof kasta oo hatta khabiir tiknoolajiya dhalinyarada yar yar ka badiya marka waxaan rajaynaynaa tiknoolajiyada ay soo kordhiseen iyo adeegyada ay soo kordhiseen in guud ahaan ardayda reer Puntland meel kasto ay joogan ay ka faa'iideystaan Abdulqani Boosis BC Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaas la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus